مؤسسات كرم افيدين تدعوة اسلامك يا مناسبة بلارون حريتان وحيو سميسي تببر ايو قبطي علماء دا قبل كتوك داري خود بداها كقل مساجد دا كالدوان كويا لمقال دا برعو تببر كان او جددي سوهايد كورو قادي دا قونت خود بدا مساجد دا ايو سودو كلاتو ديارين تتوغاني خود بداها ايو واحا كسو قيب غلي قدمي كحيان كقبل كتوك دار بدي ما علماء الدين تقبل كتقدر مدح دقماد يسدو كلاتو علماء الدين تنلوسو قبقبيه تبباركا وغورنتي شيخ عبد الباسد عبد النور حاجل وهو قدوميها مواسد كرم اي فافاين كبحيه تبباركن مدد يسعدي يسدو كلاتو جدوين كاي كلهاي انتباه مؤسسة الكرم لدعوة والتنمية لنا يتهي مؤسسة عملاقة ودمانقو بلدة جمهورية سومال لان كتشرتا هولاها يكوفو قنتهينا الى بقبض بهين أرمها دعوة إيه فافين تدعوة إسلامك إيه باهدة بلشة أما هذين قطتها وبرو هذين قطتها معاودوني إيه اسم ياشا أو قافت إيه مساجد إيه علاش يروح لم يتكأ إن أي واحد ملاينا يوم راح حاجة تنمية دا التنمية البشرية أما كبعين تبلشة حيرات وبركة إيه ثقافة إيه أيوم بينو كارق نابس وبتقلا لكن برنامج هذا في تركيا وقفوا عن تواقع وتها وشهد هذا أي نكلا هين دورة وحي هيد صدح قطب لا بقى ضمن واحد نقول محصول كي كسب بحي، وشيدا إنه كله هنوحي هاي إن كرلو قاعدة أقانتها يكفى هذا أولي هاي قفقة خطيب كأ مجتمع يبول شيء هرس تاجية، وهذا فيه وشيدا أي مؤسسة كله هاي إن كرلو قاعدة كفى هذا إلي هين دتك خد بضعة قطب كله بعد ما وشيدا له بعد إنه كله هنوحي هاي إن لا يسكو حرة دتك خد بضعة، وأكتهين أنتي مك خد بضعة ولا يسكو حرة نمبر هذي نمقعية ده نور بمساجدك وكا خد بضعة يو marka maanta loo baahdo mowduuc kamid mowduucda muhiimka ah ee gobolka ka jira in laga hadlo dadka lagu waxa way wacyi galiyo waxa markay ino fudaanaysa in si fudud la isu gaarsiyo oo laga qaato cidda bulshada horsaaga samaruba ay noqoto dad xul ah ay noqdaan oo xisan doona runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya tiimkii soo abaabulay tafiidka muwaasada kamid ah waxa kale oo mahad iskale jaamacadda najaax iyo marti qaaday oo marti gelisay mashayikhda iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo maamulka gobolka iyaguna inagala soo qayb galay iyaguna aad iyo aad buu mahadsan yihiin geesta kale waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah culimaadiinta gobolka Tugdheer iyo madax dhaqameedka gobolkani waxaanay muwaasada karam ku bogaadiyeen dadaalada ugu jirto fidinta dacwada islaamka iyo sidoo kale to kor u qaadida aqoonta culimada gobolka Tugdheer iyo aad bay waxa u yihiin meel ummada daneeyada caamka ee diinteeda duruufaha soo wajahaya ee maalinba ku taagan waa meeshii laga qaban lahaa ee laga sixi lahaa marka kor in loo qaado bay la tahay talooyin ahaan kuwaas soo jeedinaya in la soo celiyo dawladda oo kale in magaaladu isla hesho oo khudabada ee maca ikhtilaafi ee itijaahatihim wa adiyafihim in macna waxa runtii la isla helo waayo wadan caam ah oo danaacan kale sahla waa shay aad iyo aad u daruuri ah dawladani hasoo noqnoqoto taladani hasoo noqnoqoto tawjiihaadku hasoo noqnoqdaan arrinkan yaan la masqareysanin ummada dhan ee muslimiinta meesha laga hagaayaa waa masaajidke yaan la fududeysan waxaan ku talinayaa waaqiciyan way noqoto khubadu waaqaca maanta taagan xaaladda taagan waa inaad ka hadlaysaa walaba aad waxaan u xuseen lahaa runtii in hadii jeer waxyaabo caamka ah ee bulshadu maadaama barco kale waa isku wada duruf way wixii ku soo kordhaa khayr iyo shar labadaba saameynaya in khudabka intii suuragal ah hadii la mideyn karo la mideyo waxaan mahad celinaynaa qolada muassasatul karam oo dawladan soo qaban qaabisay oo qabatay waxaanu leenahay waliba iyagana waxaan ku sii toojinaynaa inay siina badiyaan dadka dee waxa ugu sharaf badan waxa weeye inta masaajidada soo camirta ee soo gasha waayo waa mu'miniintii ayaa soo gashay masaajidada waxay marti kaaga yihiinna waxa weeyaan wixii martida looga ahaa ambiyada ayaa marti lagaagay khudabada ama dhalintan halkan lagu tababarayay dhalintii masaajidada hoggaanka ka ahayda iyo muassasadii hawshan soo qaba qaabisay muassasatul karam intaba waa mahad celinayaa kaliya wuxuu baan leeyahay anigu waan idin duceynaa khayr badan baan idin rajaynaynaa ugu dambeyntii hadalladii halkaasi laga soo jeedinayay waxaa soo afmaray gudoomiye ku xigeenka gobolka Tugdheer oo tilmaamay in ku faraxsan yahay ka soo qayb galitaanka munaasabadan gudoomiyaha ayaa dardaaran u soo jeediyay culimada la tababaray muassasatul karam oo runtii barnaamijkan wax ku oolka ah
soo diyaarisay ee isku soo dubariday runtii muhiimadda ay leedahayna een halkan wax badan ka bixisay culimadana aad baan ugu mahadcelinay iyagana nasiixada iyo dardaaranka ay jeediyeen iyaguna iyo cuqaashuba iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa ee farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo dowladan qiimaha badan ee khudabada lagu dhiirigelinayay ama lagu toojiyinayay ugu dambeyntii waxa halkaas shahaadooyin lagu gudoonsiiyay culimada kala duwan ee ka faa'iideysatay tababarkani iyo isku soo wada xoriyo muwaasada karam ee fidinta daacwada islaamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta kor u qaadida aqoonta iyo fidinta diinta intaba waxa Khalid Bakayle wararka fogaanka xorta Star TV burco